Kani waa Xasan al-Bolkiah si guudna ugu magac dheer Suldaanka Brunei. Suldaanku waxa uu dhashay 15 July 1946. Wuxuu noqday suldaanka 29aad ee Brunei isagoo jira da'da 21 sano. Goortaas oo uu saldanada ka dhaxlay aabihiis. Waa dhab inay raadin badan kugu qaadan doonto inaad maabka adduunka ka soo hesho Brunei. Kani waa dhalinyaro jasiirada oo ku yaala qaaradda Asia, gaar ahaan xuduud kala leh Shiinaha xeebta koonfureed, sidoo kalena deris la ah dalka Malaysia. Tirada dadkiisa waxa lagu qiyaasaa 44,000 oo qof. 82% dadkiisu waa Muslim dalkan yar. Waana dalka shanaad ee adduunka ugu dhaqaalaha badan, ka oo wadankani ku kasbaday kheyraadkiisa dabiiciga ah ee shidaalku ugu horeeyo. Midaas oo sababtay in dadka Brunei helaan waxbarasho iyo caafimaad bilaash ah iyagoo aan wax cashuur bixin. Suldaanka Brunei waxa uu hayaa xilal ka badan saldanada. Waa ra'iisul wasaaraha dalka, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka maaliyadda, taliyaha guud ee ciidamada dalka, taliyaha booliiska iyo xitaa taliyaha booliiska gaarka ah ee boqortooyada. Aan si dib ugu noqono 8 xaqiiqo ee khaaska ah. 1. Jariinka timihiisa waxa uu ku bixiyaa lacag ka badan $22,000. Qof walba waxa uu jecel yahay inuu si qurux badan u jarto. Tan waa mid yaab leh. Suldaan Xasan marka uu doonayo inuu timihiisa jaro oo bishiiba hal mar ah, waxa la wariyay inuu casumo timo jaraha uu ugu jecel yahay oo reer London ah, ka oo lagu magacaabo Kenwood S2. Duulimaad qaali ah ayuu ninkani ku tagaa dalka Brunei si uu suldaanka ugu jaro. Safarkaasi oo ay ku baxdo lacag ka badan $15,000. Waxa uu degaa mid ka mid ah hoteelada ugu qaalisan Brunei, isagoo muddada yar ee uu halkaasi joogo ku noolaada nolol qaali ah. Guud ahaan kharashka hawshaasi ku baxana waxa lagu sheegay in ka badan $22,000. 2. Dhaqaalihiisa waxa ku kordha $100 ilbiriqsi walba. Dhaqaalaha ugu badan ninkani waxa uu ka sameeyaa shidaalka iyo maalgashiyo kala duwan. Waxaana hantida lacageed ee uu haysto lagu qiyaasaa $20 bilyan. Taa oo aysan ku jirin hantidiisa maguurtada ah ee kale. Cajiibku waa warbixin rogtay in halkii ilbiriqsi $100 ku kororto lacagtiisa, taas oo ka dhigan inuu sanadkii isu geyn sameynayo lacag ka badan $3 bilyan. 3. Qasrigiisu waa guri deegaanka ugu weyn adduunka. Sida laga soo xigtay buugga lagu ururiyo recordiska adduunka, Istana Nur al-Iman Palace waa guriga deegaan ahaan loo degan yahay ee ugu weyn adduunka iyo kan ugu weyn ee hal qoys ku nool yahay, ka oo ka kooban 2 milyan oo tallaabo oo isku wareeg ah. Dhismaha qasrigan waxa la dhameystiray sanadkii 1984. Kharashka lagu dhisayna waxa lagu sheegay $1.4 bilyan. 4. Wuxuu guursaday gabar ka mid ahayd shaqaale diyaaradeed iyo wariye caan ahayd. Muddo ku siman 600 oo sano qoyska boqortooyada reer Brunei waxay caan ku ahaayeen guursiga ilma adeeradooda koowaad. Suldaankuna dariiqaasi kama leexan oo sanadkii 1967 waxa uu guursaday in adeertiis Queen Saliha. Guurkiisa labaad waxa uu ahaa Aisha Maryam oo ka mid ahayd shaqaalaha adeegga ee diyaaradaha qoyska boqortooyada Brunei, taa oo ay isfureen 2003. Wuxuu sidoo kale guursaday Reena Masar Hakim oo ahayd wariye TV oo caan ah, taa oo isaga ka yaray 33 sano. Wuxuuna furay 2010. 12 caruur ah ayay u dhaleen guud ahaan xaasaskaasi. 5. Wuxuu leeyahay diyaaradda adduunka ugu qaalisan ee gaar ah. Dhowr diyaaradood ayuu leeyahay ninkani. Tan ugu qaalisan waa Boeing 747-430 oo ah tan ugu weyn diyaaradihiisa, midaasi oo joogta $233 milyan. Suldaankani waxa uu caan ku yahay in isaga la fahantiisu ka haysto diyaaradiisa. 6. Wuxuu aad u jecel yahay tartanka fardaha. Ciyaarta uu xiiseeyo ninkani waa baratanka fardaha, taa oo uu aad u jeclaa ilaa yaraantiisii. 200 oo faras ayuu leeyahay, kuwaasi oo uu tartamada uga qayb galo. Xirfadlayaal sare oo tartankan ah ayuuna marar badan uga yeertaa dalka Argentine si ay ula loolamaan isaga. 7. Walaalkiis wuxuu maalintii kharash gareeyaa $747,000. Suldaanka aad ayay isugu dhow yihiin walaalkiis Amir Jeffrey Bolkiah, ka oo ah dadka marka la joogo luqadda qalaad loogu yeero Playboy. Jeffrey waxa uu caan ku yahay kharash gareynta lacag tiro badan in ka badan maalqabeen walba oo adduunka ku nool. Warbixin la helay ayaa tabisay in ninkani muddo 10 sano ah maalintii isu geyn kharash gareeyo $747,000. Tani waa arrin caado u ah qoyska boqortooyada Brunei. La yaabse male marka dib u eegto hantida khaaska ah ee Amir Jeffrey.
oo ka kooban 205 gaari, 9 diyaaradood iyo 5 doomood oo kuwa raaxada ah. 8 suldaanka Brunei waxa uu ahaa ninka adduunka ugu taajirsan ka hor inta uusan booskaas kala wareegin Bill Gates. intii u dhaxaysay 1980 ilaa 90 Suldaan Xasan waxa uu ahaa ninka ugu taajirsan adduunka ka hor inta uusan booskaasi kala wareegin Mareykanka lagu magacaabo Bill Gates 1995. si kastaba ninkani waxa uu xigsaday booska boqorka adduunka ugu maalqabeynsan kadib dhimashadii boqorkii Thailand ee 2016.